dalkaasina ugu mahadsiir jiray si wadajir ugu qabtay beerta nabadda Ismaaciil Muuse magaalada Ceergaaba ayaa baaq nabadeed ka soo saaray. Ashqaaqa dhowaan ka dhacday deegaanka Dhariinyaxyo hoos timaada degmada Ceelfayn, halkaas ay ku geeriyoodeen laba marxuun isla markaana ay laba kale ay ku dhaawacmeen, waxaana dhammaan haldoorkaasi ay baaq nabadeed u soo jeediyeen beelaha halkaas xurgufta ay ku dhex martay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida baaq nabadeed oo ku saabsan dagaalkii ayaantii dhaweyd ka dhacay meesha u dhow meesha la yidhaahdo allahumma salli calaa sayidina maxamed eeriya dhagxanyo weyno ama dhariin yaxye halkaa ay markaa isugu yimaadeen waayeelka gobolka Sanaag oo dhammaantood dhammaystiraan haddii ay ahayd isimo iyo haddii ay ahayd boqorro waayeelo cuqaal jiif caaqilo nin garbood aqoonyahalo dhallinyaro ay isugu yimaadeen iyagoo arrinkaa markaa maanta run ahaantii aad moodid inuu yahay waa beriyey oo soo baxay oo yacni runtii ilaahay qadartiisa arrinkaasoo si mug iyo miisaan le looga dhiibi doono dadka codkarka uga hadli doonaan arrinka halkaa ka dhacay sidii baaqa nabadeed loo gaadhsiin lahaa waddankao dhan gaar ahaan halkaa ay ka dhacday. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dad ka soo qayb galay halkan iyo dhammaan cid allaari cidda baaqan iyo arrinkan soo ajiibtay. Baarakallahu fiikum. Iminkana arrinkaas baa inoo bilaabmi doona aha ee degan cidday doonaan baha ahaadeen waxaan u jeedinaynaa baaq nabadgelyo. Waxaana xaqiiq ah geeridu waa xukun Ilaahay waana jiraysaa inta aynu jirno bay jiraysaa. Sababtu noocay doonto ha ahaato ninkana cod disho mid xabadi disho mid wax kale helaan dhimasho waa dhimasho un waa inaan qaadanaa qadarka waan aaminnaa in waxa wax dilaawo Ilaahay yahay qadarkana isagaa keenay ama sababtu shaydaannimo ha noqoto ama sabab kaloo Ilaahay leeyahay waxa iska noqotee geeri waa geeri geeri oo dhan baynu ka tacsideyna. Waxa si gaara u leenahay dadka reer Sanaag iyo dadka reer Ceergaabo iyo dadka degaamada Ceelfayn dega cidday doonaan ba ha noqdeene fartaa ku godnaatay baryahan dhibaatadu way ku badan tahay Ilaahay ka saaro iyagana nabadgelyadana ha ka shaqeeyeen hana qaateen qadarka oo haddii Ilaahay keeno sabab kastoo lagu dhinto markiiba yaynan qoryan la yaacin waa inaanu garanay in qadar Ilaahay ay ahayd sababtaasi aanayna baaqsateen. Qofku markuu dhashay caloosha hooyadii galay baa la qoray inuu gacan bilaadi ku bixi doono iyo inay kana cadilayso waa qadar Ilaahay qoray mar hore. Marka aynu aragno un baynu la yaabaynaaye mana aha wax loo heshiiyey iyo wax cidi ka shirtay waa qadarka Ilaahay aan qaadanno. Nabad baanu rabnaa ilaahayna waynu weydiisanaynaa ilaahuu naga aqbal ilaahuu naga aqbal ilaahuu naga ajiib ilaahu saasaan ku barinay sallallahu calaa maxamed faatix. Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaanu baaq nabadeed u diraynaa aagaar raggii hore uu ka hadlay ee guurtidii iyo boqoradii iyo madax dhaqameedkii iyo cuqaashii iyo aqoonyahan oo dhammay ka hadlay ayaanu baaq nabadeed u diraynaa waddanka Dhariinyaxyo ee Soone Ceelfayn ee dhibtu ka dhacday ayaanu baaq nabadeed u diraynaa. Baaqka bacdi waxa weeye Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay wixii dhaawacmana Ilaahay ha caafiyo wixii dhib wadana Ilaahay ha ka qabto dhibta ha la joojiyo dhibta ha la joojiyo oo xabadda ha la joojiyo oo Ilaahay Ilaahay sukiin hadii wadad wada dhashay waa dad isku dhaqana waa dad isku diina waa dad walaala ah dadka Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaanu leenahay nabad ha loogu gurmado meeshaa sidaa la sheegay shan sano uu dagaalku soconayay waa la yaaban yahay Ilaahay ha inaga qaboojiyo Ilaahay nala qaataan idin leenahay nabadgelyaanu idinku baaqayna nabad baanu rabnaa ilaahayna waynu weydiisanaynaa ilaahuu naga aqbal ilaahuu naga aqbal ilaahuu naga ajiib. Dhariinyaxyo shaqaaqadii yareed halkaa ka dhacday aad iyo aad baanu runtii uga xunnahay. Waxaanu ugu horeyn tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay ku geeriyooday halkaa tacsi baanu u diraynaa dadkoodii. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo dhammaantiinba idinka iyo annagaba. Intaasi waa tacsidii. Marka laga tago intaa hadir aagaa Ceelfayn waxaad moodaaba inuu furan noqdayba furan oo si yarba imika haddii wax la dilo waa dhici jirtay waxba la dili jiray caqli xumaa lagu dili jiray qof baa wax dili jiray. Marka qofku wax dilo dii waa la sugi jiray dabada qofkii baa la soo qaban jiray oo sidaas ay ahaan jirtay qofkii baa loo fadhii jiray. Laakiin waxaad moodaa in haddeer suuq la dhageysanayo
oo ay noqolayso markaa in markiiba jawaab la celiyo oo dad istoontaan oo haddii laba kuuray wixii qabiil loo rogo oo intaa yari waxayba keeni kartaaba in ay reero isu geyso waaweyn taasina inama dhaqdo waa shuqul shaydaan aan iska dayno xag aakhiro kuma wanaagsana ifkana kuma wanaagsana nabadda iyo dadnimada iyo wada noolaashiyaana kuma jirto waxaanu leenahay haddii ay wax dhacaan waxa dhacaa waa qadar allay ku dhaceene ha laga fiirsado oo ha la eego waxaan odhan lahaa anigu ha la ducaysto wax dheeraadaa meesha jira qur-aan ha la akhristo ha la ducayo mid jooga eega ceelaf weyn iyo mid gobolka kale hareerihiisa jooga dhammaanba xoogga ha la saaro bal qur-aan in la akhriyo in la ducaysto oo ilaahay ducada ayna ka aqbalo oo uu nabadda xoojiyo oo dhiiggaa maalin walba qulqulaya la joojiyo waa ku baaqaynaa waxaanu leenahay ha la joojiyo dagaalada maalin walba la leeyahay halkaasay ka dhaceen maantana waa tan maantana sidanay fashay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dagaalkaa joojiyo ilaahay sidaasaan ka baryaynaa ilaahayna hayna ka aqbalo cirka madar khayr qaba ilaahay hayna ka sii cafiyo caafimaad ilaahay hayna sii dhammaanteen baabaaro iyo waxbaa jir roobkii waa yaryahay ilaahay cirka madar khayr qaba hayna ka sii ilaahay sidaasaynu ka baryaynaa nabadgelyo waarta ilaahay gobolka iyo dalkaba ilaahay ha ka dhaliyo war caqligu ha shaqeeyo qof waliba adduunka wuxuu ku leeyahay hal mitir ama laba mitir oo qabriya cid la gelaysaa ma jirto aan camalkiisa ahayn war camalka ha la hagaajistaynu leenahay dadka kuwii dhintay allahu naxariisto kuwa noolna ilaahay ha kala badbaadiyo intaas waxa weeye inaynu ka wada shaqayno nabadda inaynu dadka meel kastaba ha joogeene layska kaashado in nabadgeliyo laga wada shaqeeyo waayo danteena ku jirta adduun iyo aakhiraba waxa weeye ha laga daayo degdega ah nin baa wax samaynaya nin aan waxbaba la ogeyn oo hadday doonaan ay col ba ahaayeen baa halkaa qori ka qaadanaya war maxaa markii horeba colba ahayd shaaha maydin wada cabayne maxaa haddana shaydaanku isugu kiin darayaa mid walaalkiisa oo uu dilay waa arrin aad iyo aad runtii murugo u leh oo laga xumaado aaggaasina hadda waaba dee xaashu aad bay sida looga soo sheekeeyey ugu badan tahay allaha ka kor qaado ilaahay dhammaanteena gobolka ha inooga raro meeshii islaam joogana ha ka raro wixii nabadgelyada xumeynayana allaha inaga qabto waan leeyahay maalin walba inaynu dee tacsiyayno tacsi keliya ka adkaano maaha gobolka wax laga rabaa haddee waxa weeye in maaragtay dadka ahlu cilmi waalcaqliga uu shaqeeyo in maaragtay dadka la dhex maro wixii siyaado ku ah dee lagu kala guro umkastoo aan u malaynayo labada ambeelood inaanay hadda ka hor waxba dhex marin marka waxaan leeyahay dadka ahlu cilmi waalcaqliga ahi haba halkii garayeen midda kale waxaan u malaynayaa gobol sanaag waagii hore wax la odhan jiray hal beel bay dadku isku ahaayeen intii la beelabeelayay oo balaaya ku dhex jirta baan leeyahay balaayada allaha ka saaro waxa weeye dee wadii wax heshiis lagu galayna beelo inta waa ka badnaayeen tvga ka maqlaya haddeer odayadu inay lahaayeen odayaal waxaan leeyahay ilaahay dadkaas cawil khayr qaba oo ma garanaysaa nabadgelyadu iyadaa kugu nool iyadoo adigu kuma noolid soomaalidii horena waxaa ku maahmaahi jirtay nabad baa naas la nuugale haddii aan nabadgelya jirin aasaaska bini aadanku ama guriga aasaaskiisu waxa weeye nabadgelyada haddii nabadgelyo la waayo la ganacsan maayo la shaqaysan maayo ma garanaysaa la noolaan maayo la ledi maayo marka waxaan leeyahay ha la isku soo simo oo halla ma garanaysaa dadka shaqaaqadu dhex martaa waa dhab ilaa iyo ceelaf weyn waa noogeyno waxa weeye markay wax dhacaan markaba qoryaha lala yaacaya ha lagu simo dadku oo ma garanaysaa nin waliba wuxuu isleeyahay malaa intaan warku kaa horeyn aad aarsatid insha allahu tacaala waxaan leenahay ilaahay nabadgeliyo khayr qabta iyo raxmaad khayr qaba hayna siiyo ilaahay ma garanaysaa cawl khayr qaba haynoogu bedelo dadka ay geeridu ku timina waa nuu tacsiyeynaynaa waxaanu leenahay ilahay waxa samir iyo iimaan allaha ka siiyo inagoo dhan bayn naga dhinteen idinka keliya nagama dhiman marka aad iyo aad baa mahadsantii asalaamu calaykum waraxmatullahi barakallah walaalaha ah oo shaqaaqadu ku dhex martay dhaliin yaxiye waxaan leenahay intii ku dhimatay ilaahay ha u naxariisto intii ku dhaawacantayna ilaahay ha u booga dhayo intaa ka bacdi waxaan leeyahay maalin walba inaynu dee tacsiyayno tacsi keliya ka adkaano maaha gobolka wax laga rabaa haddee waxa weeye in maaragtay dadka
إن أهل العلم والعقل هو شقيه إن ما ركتت كلا دحمرة وحسي هذا كوا تلاقو كلا جرو أم كسر أم لين يلا بدهم بولادنا أنا هذا كور وحبا دحمرين مرك وحنا ليه هاي إن تتك أهل العلم والعقل هاي هبا هالك جريان متك لو عنهم لين يا قبل سنة واجهور وحلا ورنشري هل بيل بيضتك سكوا هاي أنتي اللي بيل بيل يو بلا يا كده حشر طبعا بلا يا الله كسره وحوي تودي وحشيس لقو قلاينا بيلو انتوا كبدنا ين تيفيكا كم قلاي هذا رضي دو إلهي هاين الله يالو حلاي هاي إلهي تتكاس أو الخير قبا أو مكرنا ساي نبت قل يدو يدا كون ولا يدو كأدو كمان نوليد سمار دي هورن وحكم ما يشرت نبت بان ناس لنو قلي هدي أنا نبت قل يشرن أساس كبن آدم كو أما جوري كأساس كيس وعوية نبت قل يدا هدي نبت قل يلا وايو لكن عسن مايو لشقيسن مايو مكرنا ساي لنوران مايو للذي مايو مركب حلاي هاي een hal isku soo simo oo hal la magaranaysa dadka shaqaaqadu dhex marta waa dab ilaa iyo ceelaf weyn waan ogeyno wax weeye markay wax dhacaan markaba qoryaha la la yaacaya een hal lagu simo dadku oo magaranaysa in waliba wax isleeyahay mala intaan warku ka horeyn aad arsatid een insha Allah ta'ala waxaan leenahay ilaahay ilaahay nabad galiyo khair qabta iyo raxmad khair qabahayna siiyo ilaahay magaranaysa ay awl khair qabahayna ugu bedelo een dadka ay geeridu ku timina waanu tacsiineyna waxaan leenahay Ilaahay waxa samriyay iimaanka Allah ka siiyo inagoo dhanbay idinka naga dhinteen idinka dhibaato way timaada wayna xalilanta oo way dhamaata dhibaatadu markay timaado qofna wanaag bay kala tagta qofna waxay kala tagta isagoo la habaarayo cuqdi iyo dhibaato way ku reebtay waxaan leenahay geeridu waa wax dhaca Ilaahay wuxuu qoray cidina ma joojin karto إلهي وحو قري عيد اسمه ارتاقي كرتو قدر إلهي قرينا عيد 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 توتين كرتو مجرتو وحسن مهمة حدي وحد عان إن له بصدو إن له بصدو قريها إن لا عرارية إيا قوارد إن لا عرارية إيا ورمقبتا دي نوغي ورسلان ماذا كو مجرتو ورسلان ماذا كو مجرتو نوغي قفوان باورقبين أو وحبابكو قيسن ديكي سنة وحاران وحانو لين هاي waxaan islayn waa laga biskade xaaladahan soo noqnoqonaya waxaan islayn waa laga biskade waxaan leenahay ilaahu naga dawi ilaahu naga dawi ilaahu dhibaatada iyo xuquuqdadka ninkasta oo gacan iyo af iyo hanti iyo qori iyo gaari iyo taakulayn ilaahu mid kasto ka gelayaba ilaahu xiliya qabo ilaahu mid kasto taakula ka gelaya ilaahu naga qabo إلهو وحي دباتة تاكولايا إلهو نغا قبو إلهو وحي نغا حمد الله سوى هذه قبو صد الله قبض لنا وحمد الله لنا إلهو سوى هذه إلهو نغا سوى هذه وحن الله لنا ورقا عيلفوين ورقا عيلفوين وحن الله لنا ورمقعيني مقعي أبياشين كي أوووياشين تاريخ ذي عين اللهين كي أينو أفر بيلوت كيشيس كاكو قلي وحي أودن واجبسين maalin walba hadda galbeed la inooga soo bariya shan gursiyo leeda ordaydu ku soo barta qoladaas aan aqlisana ruuxan leeyahay aqligeena haduu ina kala dabaali waayo cidna kala dabaalaysa ma jirto aqlu waa shaqeeyo assalaamu alaykum waraxmatullaahi kamaan ta tacsi uga direyna dadkii ku geeriyooday halka shaqaaqadii ka dhacday dhalin yahay waxaanu leenahay ku wadintay ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto waxaanu leenahay kuwa dhaawacmay ilaahay ha caafiyo oo yana caafimaad ilaahay ha siiyo ummada binaadanka ah waynu ummadu waa ummad walaalaha mar walbana dhibaato way dhacdaa dhibaato way timaadaa wayna xalilantaa oo way dhamaataa dhibaatadu markay timaado qofna wanaag bay kala tagtaa qofna waxay kala tagtaa isagoo la habaarayo cuqdi iyo dhibaato way ku reebtay waxaanu leenahay geerid waa wax dhaca ilaahay wuxuu qoray cidina ma joojin karto ilaahay wuxuu qoray cid isma hortaagi karto qadar ilaahay qorayna cid aanu cid joojin kartaa ma jirto waxaasan muhiima haddii wax dhacaan in la hubsado in la hubsado qoryahan lala cararaya iyo gawaadidan lala cararaya iyo warmaqabtada inoogey war islaannimada kuma jirto warmaqabtada inoogey qofaan ba warqabin oo waxbaba ku geysan dhiigisuna waa xaraan waxaanu leenahay waxaanu islayn waa laga biskade
xaaladahan soo noqnoqonaya waxaan isleyn waa naga baskade waxaan leenahay ilaahu naga dawi ilaahu naga dawi ilaahu dhibaatada iyo xuquuqdadka ninkasta oo gacan iyo af iyo hanti iyo qori iyo gaari iyo taakulayn ilaahu mid kasta ka gelayaba ilaahu xiliya qabo ilaahu mid kasta taakula ka gelaya ilaahu naga qabo dhibaatada soo tiisha noqotay ceelaf weyn ninkii maqlaaba ka naxaayo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ducadaa naga aqbalo oo naga ajiibo oo ay sharaftii iyo nabadgelyadii ku soo noqoto baanu ilaahay uga baryaynaa chief caaqilka kayse beertii nabadda ku soo agaasimay waxaanu leenahay dadkan walaalaheena ee dhibaatada soo noqnoqotay ee aaga ceelaf weyn ama dhalin yaxye waxaanu leenahay waa in dhibaatada dhiigga muslin la joojiyaa islaamkuna waa inuu aada uga qayb galaa gacmo furan lagaga shaqeeyaa wixii dhibo meel ka timaadaa dunida oo dhan way qusaysaa ama dhul badan bay usii gudubtaa waxaanu leenahay dee walaalaheennada wax ka khaldameen inaynu caqli iyo cilmiba aynu saxnaa baaqaal idin soo jeedina qaadataan qumaati iyo qalloocba waxba u dhacaan maxay u dhacaan lama yidhaahdo waa qadir laakiin maxaa laga qabtay unbaa la isweydiiyaa war dabka yaa shiday waxa ka wanaagsan yaa baktiyey kuwa baktiyey baa mudnaan mudan waxaan leenahay waxa umusha u dana baa ilmaha yeerna u dana nabad baa idin dana walaalnimaa idin dana xabad idin dan maaha xabadna dhaxalkeeda waynu naqaanaado curadna waa ku dhintaa cuudna waa ku baxaa marka miiska nabadda ku soo noqda weliba qolada reer celcelf weyn somalilan iyo ceergaababa qaatiyaan billaahay bay ka taagan yaa rasuulallah ma waa baaq nabadeed baaqa nabadda ah ee ceelaf weyn ee dhibaatooyinka iyo mashaakilka iyo halaagga mar walba soo noqnoqonaya waxaanu leenahay baaqa nabadeed waxaan u malaynayaa sheekh iyo shariif iyo wadaad iyo mid kastaba way isugu keenyin nabadgelyaa la unka meel baa la taagay intii baynu ku fiicnaana waynu ogeyn haddeerna waxaanu leenahay baaq nabadeed baanu u diraynaa nabadgelyo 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 waan ugu darayaa waay tahay kelmaddaas ceelaf weyn maah waa wardhiigli shan sannadood bay sidaa ahayd oo dhiiggaasu ka soconayay miyaad inaan xishoonayno caqli idiin soo kordhayn idinka meel kaloo idinla qabtaa waxaa ma jirto dunida ilaahay u abuurtay meel shan sannadood dagaal istaba joogi ka dhalanayo haddana dad is ah uu ka dhex dhalanayo ma aha wax wanaagsan dib uga noqda ilaahay haydinka dawooyey waxaan u malayna cudur dilaaca baa dhexdiina yaalla cudurkaa dilaaga ah aidska waa ka xun yahay allah haydinka saaro waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto wixii dhaawacmayna ilaahay ha u boogadhayo intaa kabacdi waxaan baaq u diraynaa beelaha walaalaha ee shaqaaqadu dhex martay ee iminka shaqaaqadu ka dhex jirto waxaan leenahay nabad baa naas la nuugole waxba dhibaato iyo colaad waxba inama tarto abaaro badan iyo dhibaato badan baynu soo marray waxaan leenahay waxaanu idinku baaqaynaa inaad nabadgelyada adkaysaan wixii horena ayadaan waxba ku darin waxaan leenahay ilmaadee rayaal dhibaato waan soo marray dhibaato waan soo marray eriye ceelaf weyn dhibaato badan baa ka dhacday abaaro badan baa maray dhibaato dambe maanta uma baahnin iyo fidmo dambe oo ina ku socota waxaan leenahay joojiya waayeelka faraha badan ee halka isugu yimi cuqaasha ehelu karamkaana waxaan leenahay arrintaas cidde cid ha loo diro dhaqdhaqaaq badan ha la sameeyo meelaha ay dhibaatadu ka jirto dhex mara iyagana intaasaan runtii aan odhan lahaa waxaan leenahay waa baaq loo dhan yahay dadka beelaha gobolka sanaag degaa way u dhan yihiin way wada fadhiyaan nabad baanu rabnaa munaafaqad ma rabno rasaas diri mayno lacag diri mayno xataa meydka ciddii dagaal dambe gasha waa ehlu naar kuwaas maxay ahto iminka isku dhintayna ilaahay ha u naxariisto wixii dambe ilaahay u naxariisan maayo waa qabyaalaystayaal waa shadaadiin ilaahay naxariistuu ka dheeraynayaa ninkii waxaa hudiya dowladdana waxaanu leenahay war meesha nabadeeda inaga adkaya meesha lagu ceebow soomaaliya ku ceebowday
رير محيه توي سنة كعيبو دولد كعيبو دي ماشة وحي يلا عنو قرن ما ينو هلا قصو قرد ما لو حبا وحن لا يلا ضفل يودي وحوم بكو عصمان سيري ماشة إلين قرن ما ينه ماشة هلا تقو قرآن هلا قو آخريو وما ده يسكو تبات لكن يان قورتي لو صدرين يان برلمان لو صدرين وسارة أريما قدها يوم ما دحنا صريق قرن كا ماشا وحكا قبتل لكن قورتي إن لا إيو برلمان دقلا إيو داد كالو أو تشينا ماشا يالو صدرين قورتي ده هالكا فرد دير نبادة ربطا شنبغلو نمبه هالكا تشوغا رقاس وحكا قبتان ماشا دولدونا حتا غيرتو عيدا مدانا حالا كانو حالا كالارهرو وحي وحا فيدي استيلي سببي حالا هلو وقب يالد با كوچرتا وشيكا هبريونيس إيا هبر چعلو وان ماشا لغا سارا واس عرقنا واس ديدمو وحا سؤالي ريال إينا مرد غضو وبابا وحلينا وزير محمد كاهن أرين كاس أديغان كو دبو فردلا قورت دا عرقاوان و دبو محايا توي صوتا غير محايا توي عيد الله عيد يوحكا قبل نسا ديار بانونا لكن داد منافقينو بيرد يم كو صوقاتا لعاق وصو دونتا مدوني نو والسلام عليكم ورحمة وحاينو دعاء ديرينا إن إلهي قلبي قود إسو سو چهديو علوشو دا إلهي برعد سمريو بلاية إيو هدي ألا يلا دجال دا إلهي ككر قادو سداسي إنه إلهي وقبرينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أغلق هالشقة يسدي وضياش ورهوي دهدين ومبدو يا إذن أرسن دي جهل تشوتشيو هالكيسة هالوافرو أجا عيل فوين بواجه رنورين شر عيل نبض يدبوها تهدر عيل دغميات من لغنا يا هديدنا شو تشين دير نب كان سكسو دبر لغنا يا تبقى عسان ودين بحنا يا هديدنا جوان كاب بدلين في نسوج إنه جوب إنه هرشو جني قام هاي نس إلى هاي ودجانا إني إندي لغو داريو دير رحمة الله والله إنك الله على يد بعثك كلنا واسي كرديسة آخر سجنا واكتيرة هلا شو تشيو أغلق هالشقيو تدك درس كأه إسكو آخر سجينا دقالك هاتشو تيو وحنولانا هاي إلهي هاي دين قرنسيو نبت قليا ده إيو والعال نمادا إيو إسلام نمادا انتبا قلبات بان كيمي واد ويتو عيرف وين إلهي عرقابا انتو دا حيسا نقبان كسوارك إيو حريد طلقة بلغو ما هايستو ما انتا ما هين ماشي وحلق قد يجين لها ودتك لغو لين لها ليك إسلام اللي قسي دين لها توبة دون نقضا توبة دوا فرانتا هاي وحيد دعاي دعاي ولا لا يال وحدن بها كو درينا لينا وحن ليهي انيغو ما انت لبدينينا لبدانينا دنتي حبيب هور دور هاد ميدت ما انت قشارها كتبه تيغي حتى خرجك يو غرمتك عاد كدبا غينيسان انت ليهي بل سو قياس بل لبن ما انت انت هذا اذا كب على ما تيجي ترى دور هاد القياس يو انت هو بقسان يو انت جوجيه ما حاج جوجيه هي نمعو ينسي نمعدي الله انه شوبي وانا امد ود هيسن الدوغي يرداقي يرا يان لغو صدقين ديك إسلاميات أو حارانا هوشا إسلاحة هي وين هاي نسوغني مي سوى الشيبتين هاي نديار كوودا نهينا نوحكا وطقبني ولا لهينا إيا حلكة نمدا إيا ويلت نمدا إيا وحقرد نمدا سأم بجتين إيا هذا الذي فراها بدنا هلكا كتو جيدتين إيا وانو ينكي ولا لهينا وحكا رجين يعني نلقاتان ودعادي دعين يسين إيا مالكت وحقبت كاسيك تنقابك وحلو قبان يدعو ينكي يوحي ودن الله أقبل كود انتنا الله ونحرستو كود داوعهان الله بكسيو وانا داسنا كوي الله سبحانه وتعالى كوان فعال الله كيير